سلام الله عليكم رمضان كريم عاده الله علينا وعليكم باليمن والبركات كسو دوادا موقال كان وانو كو ايجي دونو لابا قضبو مهيمة كو عدو كو بادا عاكتا جانريس ارسنالو افك عيدة لو داري كولان كيدو انو فلانقين دونو يو لبا دوان في فاقو عان كيسو سارتي ولبا دقيقة كور اي هايد مركيس رسمي وقود دو واقضي ان تلادة لصمين دونو اسكو آدكا كوبكا عربتا او سوماليا سنت كاني كاقيب غالي دونتو وان كهالي دوننا سيدو كالي هوربان هولا عوغا سميني وحبادن بانو كو اغني لكي مركا وان دول ماري دوننا غوان كي كسو بحاي اما ناديغا كوبا داعاك تاقان ناريس ارسنال قول در روحانون بادن باسو غارتي افكا وعيدة لو داري اماراتي ستيديون بالوغو تاقاي مدد لير تان ايو كون ساقال بقول لح ايو ساقاشن كي مركي اوغو ريسي با ايفرتوني كو قولي سنسا انتا اي تكتو غوريغا كوعدا كوبا داعاك تاقان ناريس ارسنال هورا لو اورنجري ام هايبري هادنا ليرا هادو امارات halkaa ay ku soo adkaanaysaa sanadkan 2022 ka iyo Carlito Ancelotti ogsoono lixda dhibcood bixliyareedkan ka qaadanayaan waliba xitaa 9 kulan oo gurigeeda ay ku ciyaartay Arsenal wax markaasi gool ah iyadoo ay shabaqeeda ka ilaashatay meen jirino clean sheet maba laga hadlayninba dhanta iyo kuwa kale ayaan ka hadli doonaa wax badan baan dul istaagi doonaa hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga hadii aanu ku bilowno goor dhaweyd FIFA waxay soo saartay bayaan waxayna kaga hadlaysay koobka carabta waxaanay sheegtay talaadada in la sameyn doono squadka koobka carabta isla markaana ay ka qayb gali doonaan wadamo dhowr ah wadamada khaliijka lixda hadii ay noqonayaan Saudi Arabia Qatar iyo waliba Imaaraadka Carabta lagu daray Kuwait iyo waliba wadamo dhowr oo Cumaan ay ka mid tahay kuwa kale ayaa ka qayb gali doona sida Urdun iyo waliba wadanka kale Ciraaq iyo wadamo badan tusaale waxaa ka mid ah wadamada Afrika ku yaala laakiin carabta Masar oo kale Algeria iyo waliba Tunisia walaalaheena Djibouti iyo dalkeena hooyo Soomaaliya wadamo badan baa ka qayb galaya markaas la markaana ka mid ah tartanka koobka carabta dabcan koobka waanu sheegnay wadamo badan qaarkood gaar ahaan wadamada aan xulkoodu aad u xooganin ama markaasi u yahay tasniifkoodu mid hooseeyo waxay kusoo geli doonaan Isreebreeb Soomaaliya oo kale hadda Isreebreeb ay kusoo geli doontaa hore baan ugu sharaxnay holac baan ka sameeyay hore ugu sharaxay hadii aadan daawan linkiga hoose baan kaaga tagayaa sidaas daraaddeed talaadada baa la sameyn doonaa squadkiisa wiilashana Soomaaliyeedna waxay ka qayb geli doonaan tartankan isla markaana rajada hooyada Soomaaliyeed iyo waliba qof kasta oo Soomaaliya iyaga ayaa xambaari doona sidii markaa tartankan wax weyn ay uga sameyn lahaayeen ay u aadi lahaayeen magaalada Doha halkaan ay ugu dagaalami lahaayeen kadib play-off-ka isla markaana ay u gudbi lahaayeen tartanka waaweyn waa hadii uu Rabbi qadareebana waafajiyo toofiqda waanu rajaynaynaa inay guuleystaan insha Allah si wanaagsan uga qayb galaan dhammaan ummada Soomaaliyeedna u rajaynayna wanaag ibana waafajiyo marka khayrka Ramadaanka hadaba hadii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulanka shaxda ay ku soo gashay 4-2-3 la iyagu markaa ku ciyaarayeen labada xidiga burburiyaasha wuxuu u soo xushay ninka Dani Ceballos iyo waliba Bukayo Saka waa afwan ninka Thomas Partey Bukayo waa ciyaaray laakiin xidig dhanka midigta ee garab ayuu ka ciyaaray Nicolas Pepe dhanka bidixda wariyaan gadaashiisa Smith Rowe sidoo kale afkorana Nketiah ayaa lagu soo tuurtay macnaha Arsenal wuxuu ku soo gashay iyagoo ayan haysan labadooda xidiga ugu muhiimsan weerarka waa Alexander Lacazette oo dhaawac la jeefay waliba wiilka kale ee Aubameyang oo isaguna malaria la jeefay isla markaana xaalkiisu sidaas u yahay ima Granit Xhaka ayaan buu ciyaaray xidig dambeed bidix booskiisa burburiyo ciyaari jiray dambeed bidix ayuu isagu ciyaarayaa isla markaana labada qadax oo difaaca waxaa loo doortay Pablo Mari iyo waliba xidiga Robbie Holding Chambersna dambeed midig ima xidiga markaasi hadiyadda dhiibaysa isla markaana gacantiisu ay furan tahay Bernard Leno isagu wuxuu ahaa mid goosh ugu jiray kooxda kubadda cagta Everton ee Carlito Ancelotti wada ninka qabiirka 4-3-3 laakiin marna ma ahayn mid waraaq ahaan marka kaliya 4 uu ciyaaray 4-4-2 ayaa darkiisa marka qaarna 4-5 hal ayaad ku arkaysaa in badan oo ciyaarta ka mid ahna 4-4-2 buu isagu ciyaaray Pickford Godfrey iyo waliba Holgate waxay ahaayeen xidigaha difaacida dhexe marka lagu ninka Pickfordna goosha Lucas Digne iyo waliba Coleman labada dambeed James Rodriguez Alan Andre Gomes Richardson iyo waliba ninka Calvert-Lewin lagu daray Sigurdsson ayaa waxa uu isagu soo xushay markaasi weerarka ninka marka Calvert-Lewin ayaa weerarka ay Richardson oo Sigurdsson wuxuu isagu ahaa garab oo kale laakiin wuxuu isagu imanayaa laacib afraad oo qadka dhexeeya ayuu imanayaa marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal 15 daqiiqo hore waxay ahayd kooxdu mid dardar xoogan iyadoo ay ka muuqatay samarkana iyadoo ka faa'iideysanaysa xidigaheeda weerarka orodka badan sida Bukayo Saka ninka kale markaas James Rowe Nicolas Pepe Nketiah ayaanu aragnay marka dhowr jeer iyadoo booqday 5-7 daqiiqo horeysay 4-3 jeer ayaan arkay iyagu booqanay dhinaca ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta Everton hadafka Everton waxa ay daqiiqadahaasi si wanaagsan ay u istaagaan samarkana ay difaacaan waana wixii ay ku guuleysteen ninka cajiibka ee Carlito wiilashiisa daqiiqada kadib waxaanu aragnay Everton in iyadu weerar qatar ay sameeyayso marka laga hadlayo kulankaas Everton nadiga kubadda cagta ee Arsenal maadaama ay la ciyaareysay waliba garoonkooda ay kula ciyaareysay
طبعا فرصه دور وي ابورتي سدو كلا ارسنال فرصه دور وي لهاين داي قدي او غوري لكن ما اهين فرصه دو كو كسو غدباي لبدا قيب اي غرونكا معناها قيبته كو وادي غرونكا ايغو اي كولين قيبته لبدا اي دخه وخي اهين كو واد او فينا لكن ماركا كوبدا لا غليو قيبته دنبه او غدنبايس اي غوشي كوخدا كوبدا عيغتا ايفرتون اما بوكسكا كوخدا ما اهين ميد ماركاسي سفيعان او ميرا دليسي معناها ما لهاين ماركا دمهستر خديغاسي ويراركا سدا انكيتا اي سميثرو بوكايو اي ولبا نيكا كلا نيكلوس بيبي غران قيبتي هوره ماركا ayo xidiga bebe ma ahayn mid markaasii si wanaagsan u dhaqaaqay mustawiisa boos qaadashada ama xitaa markay timaado ku dhufsashada xidiga marka leego waxaan u arkaynaa nooc ma qaybti hore kooxda kubadda cagta Gunner Arsenal fursado weelaysa kamaysan faadis cagsiga kooxda kubadda cagta ee Everton oo lahayd fursadaha ugu qatarta badnayd qaybti hore marka laga hadlayo ugu yaraan 3 fursado halisa laba goolnay u qalmeen ayaan u aragnay kooxda kubadda cagta ee marka Everton iyadu inay heshay laad xor oo isagu si garsoon tuuray xidiga marka Dominic Calvert-Lewin oo madax ku dhufay lagu daray goolkii kale ee qaraarta lista aha ee Richarlison isla markaana la badbaadinayo ee ninka markaas leeno isagu badbaadiyay qaybtii hore waxaan dhigi kareenay nadiga kubada cagta Arsenal kubadu way heysatay way dadaalaysay marka laagu mustawooda kubadeysada kuma xumay marka laago waayo 1900 ay ka heysteen wana wadarta guud kulanka marka laga hadlayo 90 daqiiqo ciyaarta waliba xitaa 6 shuda iyagu tuureen waxa dareemaysaa in markaas dhameystirka muweeriyahan go'aamiya inuu ka maqnaa Aubameyang bariyahan balamaheena si wanaagsan isagu ma ciyaareen laakiin laanti ugu yaraan waa dhaami jiray marka laago oo marka uu joogo ugu yaraan wax un baa laga heli jiray si la mid ah xidig kale la gasad dhaawac kale ayuu ahaa marka uu isagu maqan yahayna nadiyo kubada cagta Everton waxay ahayd mid markaas nooc ma mushkilad laba dhibaato iyadoo ay qabtay qaybtii hore marka laago qadka dhex mustawaheedu Khamis Rodriguez marka uu kubada haysto si wanaagsan isugu inuu uga faa'iideysanayn degdeg siima xidigiisa weerarka macnaha inuu kubada daahinayo inuu wareeganayo maxay yeleey waxa dareemaysaa markaas isagu hadii hal taabasho uu ka dhigila kubada dhowr uu isagu helay laga yaabo fursad halis inay abuuri lahayd kooxda kubada cagta Everton imma xidiga markaas ninka xoogan ee libaaxa weyn ee la yiraahdo Andre Gomes flopkii Barcelona maanta ma ahayn mid isagu xitaa toobki Everton mid la dhigi karay wuxuu aamid aad u liitay isla markaana wax badan aan sameyn qaybtii hore nadeey kubada cagta Everton iyo Arsenal waxay ku kala tageen natiijo aan wanaagsanayn ee Ebra qaybtii dambe ciyaartu waxay ahayd nooc aamid isku furtay Arsenal waxaan aragnay iyadoo isku dayayna sameynaysa cadaadinaysa kooxda kubada cagta iyadoo markaa Everton fursado dhowr ay iyagu heleen waliba mayan ka faa'iideysan rigoore baa timid riga xidiga la yiraahdo Richarlison ayaa ku taabtay xidiga markaasi Bios boxiska meel aan taabashada lagu talagin amaba ka caaga marka laga hadlayo laakiin VAR ayaa go'aamisay waa la diiday sidoo kale fursada halis ay iyaguna heleen waa laga diiday marka leego dabcan inta wixii ka dambeeyay kooxda kubada cagta Arsenal waxay ahayd mid daqadi ugu dambeeyay aad u halis badnayd marka leego waliba xitaa fursadii ay heleen ma ayan ka faa'iideysan waxaan u aragnay markaasi kubad control attack ahayd waliba goolka ay kooxda kubada cagta Everton dhalisay wuxuu ahaa mid uu iska dhaliyay ninka la yiraahdo Bernard Leno waa uu shooday Richarlison laakiin ninkan qaba lagu talagalay xitaa goolhayaasha daayirada iyagu isan u qabaneen ayuu isku dayay kubada inuu qabto waxaan aragnay si qurux badan kubada inay u gashay bal hadiyad ay ahayd isla markaana waa nin gacan furan baa leeyahay ninka Jarmalka u dhashay qaabka malaha ninkii ahaa Kior ninkii Karius ahaa ku neefsaday oo Jarmalka isagu saaxiibkiisa si kastay ahaataba nadiga kubada cagta Arsenal wuxuu ku soo aaday goolkaasi waqti iyagu kubada haysan isla markaana wax badan ay sameyn lahaayeen waqti aad ay u fiicnaayeen laakiin waxa uu burburiyay rajadii kooxda waxay qaadatay waqti ugu yaraan 7 daqiiqo 8 daqiiqo kale in ciyaarta mar kale ay gudagalaan in ciyaarta ay ku soo noqdaan in jawiga quruxda badnaa ay kubada haysan iyo cadaadinta iyagu mar kale ay u soo laabtay inta wixii ka dambeeyay kooxda kubada cagta ee iyadu markaasii Arsenal gibi ahaanba waxaanu aragnay in ay markaasii dhibaabaday xataa dayqadii ugu horeeyay fursado dhowr heleen haddana ma aheyn xitaa kuwa sidii la rabay uga faa'iideysanaya dabcan Big Four fursadaha halis ayuu badbaadiyay laakiin haddana xidiga kooxda kubada cagta Everton ma hilmaami karayse doorkii wanaagsan ayuu ka qaateen gudaan natiijo wanaagsan baa kooxda kubada cagta ee iyadu markaa Arsenal ee markaasii kama helin nadiga kubada cagta Everton iyagu way keenan dhamaan xidigahoodu waana ay wada dadaaleen xataa soo gelintii ninka markaa Delf oo qaybtii dambe markaa la soo geliyay waxa laga bedelay nucma waa soo wanaajiyay qadka dhexe marka laago degdegta waxaan aragnay nucma ha qaato jaale laakiin fursado badan ayuu markaasii ka faa'iideysan lahaayeen Arsenal ayuu dilay waliba xitaa dagaalkiisii uu leeyahay markaa badbaadinta kubada salaamullaahi calaykum.